مر هدي قايل دان ووري لوغو داراي قف ويلجر انا كرسي عريامهدك لوغو سيسيدا عاد ارغت وعاد اسلاداهي ور قفك عريانك اه ما كو دحاي ما حال لغا هلي قلد ميا لغا غلي لكن ارينتو ما انتي هلكاس وي كسريدا هلكا وي كديباتا بدنتهي هلس تي اوغو عميداي ايا ما انتي غانت لوغو سو دغاي Somalia marka aan joogno halista ugu daran ee aan iska ilaali karnaa waa al shabaab tan laakiin way ka shisheeyda al shabaab waa wax maalin la dagaalami karo bal kana laga saari karo laakiin tan waa halis aad iyo aad uga shisheeyd ninka aad aragtaan ee kursi curyaameedka saaran marka ugu horeeyda waa Ethiopian waa jaajus maanta la soo qabtay waa sirdoon kursiga curyaameed ayuu ku qaraabo jiray waliba qof Soomaaliya ayuu iska dhigaayay oo af Soomaaliga ayuu yakaana curyaan ayuu iska dhigaay waxa la yaab leh inuu yahay qof la iska bartay oo aan waxba laga soo qaadin oo xataa sida la sheegay xafiisyada dawladda oo ka dawarsan jiray ninkan xafiisyada dawladda oo ka dawarsan jiray oo aan cilmi yaac dhihi karin maantay ninka waa jaajus Ethiopian ah waa la soo qabtay qaabkii lagu soo qabtay iyo reerkii soo qabtay waxa uu doonayay iyo xogtii laga helay ayaan rabaa inaan kula wadaago hadii Allaah awood dalihi oo ii ogolaado qaybta koowaad ee muqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa biidnillaahi alkariim qaybta labaad ee muqaalkayga waxaan ku soo helay xogta hubkii lagu kala boobay cabuud waaqreerka iska lahaay oo xaqiiq biyo kama dhibcaan ah ayaan kuu soo helay reerka soo dhiibay iyo dadka dalkan loo soo geliyey oo dhammaystiran ayaan kuu wadaa xog biyo kama dhibcaan ah oo lagu kala raaricin ayaan kuu wadaa weliba qorshe la maleegay oo halistiisa leh oo jiritaanka Soomaaliya halis ku ah aad iyo aad u weyn ayaan kaaga dhacayaa maanta tan ma ahan dhoodhoob iyo dhaaka dhaakays iyo anaa dhahay ma aha xaqiiq itus oo itaabsi ah ayaan ku wadaa adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan kii laga tagaayo ma aha hadduu ku soo gaaro share garay like ta ku qabo bejkayga waan garaa Nuur Xuseen Falow soo dhe channel kay YouTube ee Hamal Media subscribe dhac ku dhig gambaleel ka furo si aan naga to daawadaha ugu horeey hadii aan ku bilaabo maanta sheekadeenu waxay ku bilaabatay qeyla dhaan waa wareey halkan sida aan aragtaan nimba la sii wada kursi curyaameed ama wiljar taa doonto oo qoyo ku fadhiya waxaa laga yaabaa qofkaas oo kale markaad aragto ee qeyla dhaan waa waray saaran tahay ee kursi curyaameed uu saaran yahay inaad istiraahdo war qofka curyaanka ah maantay maxaa laga hadlay haddaba sheekadu maanta halka way ka fog tahay way ka khatar badan tahay way ka halis badan tahay maalin dhaweed waxaad aragteen nin Soomaali ah oo muddo magaalada Muqdisho uga qaraabanayay caloosha ayaa dhaawac halis ah iga yaala dalka dibadiisana caafimaad iga ma sokeeyo oo la fashilay ayaad aragteen laakiin taasu tuugsi ayay ku ekeed ninkan aan aragtaan waa Ethiopian Ethiopian ha ahaadee Ethiopian curyaana ma aha Ethiopian baahan oo baahi u tuugsanayay ma aha waa nin lixaadiisu ay taam tahay lugaha ayuu soo duubtay curyaan ayuu iska dhigay kursi curyaameed ayuu ku socday waa tuugsanay wuxuu caan ka ahaay magaalada Boosaaso qof caadi oo tuugsiga professional ku aho la bartay oo afka Soomaaliga ku hadla oo dadka qaar ay Soomaali u haysteen u ahaay laakiin
وان اللي حد يسقبه قول احد اللي حاضر ما يسترن تاي او ام باهني وعكته وسجل ان كان حتى حفيظ بنك الدوله هدو غلان لغي خلي جيرين او قف لبرتي او معترف ايو اسكن نقض نكو ايتوبيان وجاجوس سردونك ايتوبيا كتيسا حق ايو اروري جيري او غدبي جيري توكسغونا بورس كوقريسو اهاي سيدي لوغو اوغادي مارك قف شعب ايا اركاي اسيغا او غاريغا كدغايا غور هاوين نين كلا تودنا لا كلماي ويبا ورقلا سينايا ورقدو او ورقدي او سيرتو كوقراي او سو دياري نصيب درو قف كاسي واتغي او لما يقان qofki arkay habeen madawda ayaa xogta soo gudbiyay maantay ayaa dad shacab ah hatta ciidamada amaanka way rumaysan waayeen dad shacab ah ayaa qabtay odayga istaag la yiri istaag baasho inay ku akirin tahay odayga markuu arkay inuu fashilay oo ogaaday odayga kursigooda gadaal isaga riixay waa istaag waraysiya lagu dhaqaaqay inuu Itoobiyaan yahay man ay u geysay ayuu sheeg laakiin la isaga ma harin la isaga ma harin ugu dambaystii waxa la isla gaaray inuu sirdoon yahay inuu xog aruri jiray wali laakiin waxaan sugeynaa qofku xogta u dhiibi jiray in la soo qabto qofku xogta u dhiibi jiray in la soo qabto meesha macnadaas ka dhacday waa boosaasa beega وحاجرته وليبا بوساسو يهرجيسا وحاجرته وليبا بوساسو يهرجيسا صوماليغا يو ايتوبيانكا وليبا اورمادا ايتوبيانكا بدن هبا غار اهان اورمادا بدن هبا صوماليغا يكا بدن هبا انا يلو وريغان ويعادي وقاطان اي هاليس او ترتاب ادي اهلا وما سنتي وحيكو سوكرنا وان انا يلو وداغي دونا هدي الله ودري او ايو غاو قيمت اللغاد وامده او حساسسا هم كي عبود واق يا اسكالحاي يا دلك سوق قليي يا سوق نيبي هم كا سببت اللو سوق نيبي سمعي اعي هم كا ورطا ايتوبيا سوق نيبتي لما سوق قديم هذا الكيغة مالكو قرط ايتوبيا سوق نيبتي لما سوق قديم دلكان اللغو بربريو دولدان اللغو الدنيو ايا اللو سوق نيبي shacabka Soomaaliyeed lagu laayo markii dalkaan la burburiyo shacabkan la isku diro dabadeed inay Itoobiya soo gasho ayaa loo soo diiyay yaa loo soo diiyay marka yaa soo qaaday hubkan gawaariya lagu soo raray yaa loo wada xagee la geeyay hubka hubka xogta aan helay shabaab aan loo wada Itoobiya iyo dawladdi markay isku dhaceen شباب الحرير لا يالاتي إتوبيا هذا الكيغة قرو إتوبيا شباب الحرير لا يالاتي إنا يهوبيسو و أي جبهة عمل كدكتو و أي دلك و أذيك ستو أي الوش يوشيس كالغوك علي هم كان ما دار وقت مغرب أي إهيري حلق اللقبان علي سردون كينا أغادي موي إنو عويستو هبين نماء و قدبه هم كاس gwaari xamuura amal loo isticmaalo la soo dhaamar siyo shababka mudug iyo galgaduud ku jira loo geeyaan rabo halkaasna ay marka la toob dagaal dardar ah li xaal ka bilaaban oo ay dawladda kala hortagaan waxaaba nasiib wanaag ahba hadduusan shacabkan ama waa laga soo celinaya ama hal hal adib looga soo qaadi doonaa haddii san gacanta shabaab gelin ayaa nasiib wanaag ah hadallada sheegaya liba shuruq alahay waa been hadallada sheegaya Cabdi Nasir Cali Adoon alahay waa been hubka shabaab iska lahay Itoobiya iyo shabaabana ka macaamilay oo loo waday oo loo geeyay ayagaa rabay inay dawladda Soomaaliya kula dagaalaan oo ay ku burburiyaan oo ay ku dhibaateeyaan hadaba daawad
مقال كان هذو كسو كاري سي شير غري دل كاغا يا دد كاغا او هيل لاغتا كو قبل لاغتا يا شيرتو مقالكا اي سعوديان بيش كيا وان غران نور حسين فلو دو كسو قبل شانل كيا يوتيوب اه هرمال ميديا سبسكرايب تضحك ودغن بلالك فرو سيادو نغتو دعوده هو ري قال يا لو ما سنتي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.